kulanti wanaagsan daawadayaal waxaan rabaa inaan halkan ka xuso laba ciidan oo midna ciidanka qaranku ka tirsan yahay ama qayb ka mid ah ciidanka qaranka ka tirsan yihiin kubana ay ciidanka dadka deegaanka ay yihiin sidoo kalena aan halkaas ka xuso ciidamo kale oo saaka dagaalkii dhacay si wanaagsan aan uga qayb qaadanin haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir muuqaalkana sii sheergaraya aragtidana la wadaag dadkan waxay isku dhaarsadeen dhimasho ama nolol goban waa nolol sharaf leh oo qurxoon ayay isku dhaarsadeen saaka aroortii hore kooxda al-shabaab ayaa weerar in muddo ah ay abaabuleysay waxay ku qaaday deegaanka liyaado wargaadhi oo gobolka shabeellada dhexe ka tirsan meel istiraatiiji oo muhiim ah ujeedadu waxay ahayd inay halkaasi ay qabsadaan dhowr ciidan oo kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa ku sugnaa dadka waxaa laga yaabaa inay ogyihiin ciidamadaas laakiin dagaalkii saaka waxaa ku riiqmay oo jilbaha u aastay laba ciidan oo isku dhaarsaday inay halkaasi ku dhintaan ama inay si gobannimo ah ugu noolaadaan oo ay kooxda iska qabtaan waxay ahaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 oo madaxtooyada ka mid ah rag ayaa halkaas uga dhintay ama uga shahiiday waxaa ka mid ah ninkan oo Abuukar Cirre la yiraahdo qofkii yaqaana ayaa yaqaana ninkan waxa uu ahaa nin oday ah oo afgaaban oo ahlu salaada ahlu diin ah oo aan qofka su'aal ka badan aan weydiin macna dadka kaftama oo dadka la fariista oo xantama oo ma ahayn nin wuxuu ahaa shaqadiisa ka qabsada iska fasaxa oo aan dhib badnayno ilaahay intuu qof bini aadana u naxariistay ama karaameeyay ama afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalay buu ahaa oo dadku inta taqaanaa kulli ka sheekeen doonta Abuukar Cirre Allah u naxariisto aniga si gaar ah u qeynay ciidanka 77 oo kamid ahaa rag ciidankaasi ka tirsan oo saakay diiday in la dhaqaaqo oo al-shabaab in la dagaalamo go'aansaday oo kamid ahaa ayaga waxaa sidoo kale muhiim ahaa oo meeshaasi si weyn uga dagaalamay waliba kaalinta ugu weyn way lahaayeen la oran karaa ciidamada kuwa deegaanka ragga deegaankaasi ka soo jeeda ee macuusleyda ah waxay sheegeen in horay dagaal looga qabsaday Cali Guduud haddana ay wargaadhi joogaan haddii wargaadhi ka baxaana ay qaxooti macnaha inay barakac noqon doonaan oo deegaan oo aan deegaankoodii ahayn oo meeshii ay ku dhasheen oo gurigoodii aan ahayn inay dul degi doonaan oo ay ama ay cadala imaan doonaan ama meel kale ay imaan doonaan oo gurigoodii iyo reerahoodii ay ka soo carareen meel kale u dambaysa inaysan jirin bay isla qaateen marka waxay yiraahdeen inaan meeshan ku dhamaano oo meedkayni dadkeena loo geeyo ama inaan deegaankan oo goobihii annaga aan ka soo jeednay nooga dambeeyo al-shabaab aan ka ceshano aan kula dagaalano wax ka dhaxeeya male ayagana waa isku dhaarsadeen maalmaha markii xiisadu jirtay halkaas ku dhinteen dadka halkaas ku dhintay oo isku dhaarsada oo dadka deegaanka kamid ah waxa kamid ah Allah u naxariistay ninkan laashinka ah oo codkiisa laga yaabo meel badan ku aragteen aadna loo yaqaano oo lagu magacaabo laashin Xasan Axmed Cusuble oo horay u tiriyay gabayo ama suugaan oo al-shabaab uu kula hadlayay isagoo ku sugnaa deegaanadaas gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan Cali Guduud gabayadaas oo qaarkood baraha bulshada laga inaa ku aragteen ama aad heli doontaan hadaa qortaan aad u la dagaalamay haddana qori isoo wato la dagaalamay raggii kale inteed ee la midka ahna way dagaalameen calaa iyo xaal rag kale oo ciidanka dowladda ka mid oo halkaas ku sugnaa saaka dagaalkiisa la yaqaan uma gelin oo waliba kuwa guutada 77 ka tayo wanaagsana oo ka tababar wanaagsana oo ka qalab wanaagsana laakiin nimankaas 77 la yiraahdo oo ilaalada madaxtooyada ahaa oo halkaas la geeyo oo waliba ceeleer laga keeno oo ciidanka meesha degan aan ahayn saakay nafta u horeen deegaankaas dalkooda nafta u horeen ciidamadii deegaankaas ka soo jeeda ayagana saakay waxay go'aan ku gaareen in gabigooda la aaso oo macuusleydi ama inay goobtooda ka xoreystaan haddii sidaas al-shabaab loola dagaalamo oo go'aankaas la qaato sida maanta mid ku dhacda al-shabaab ku dhacayso meel kasta waa looga adkaanaya ee kaliya waxay u baahan tahay rag isku go'aan ah isdhaarsado oo geerina diyaar u ah guulna diyaar u ah intii ay gudnimo ku noolaan lahaayeen oo ay carari lahaayeen oo ay deegaan iyo gurigoodii iyo meel aan cid u joogin ay dul deganaan lahaayeen sida meelo qaar oo gobolka Shabeellada Dhexe kamid ah haddaba ku dhacday marka dagaalkii hadda waa soo dhamaaday deegaankii waa nabad waxa ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin wargaadhi ayagoo meydadkii al-shabaab ay daasan yihiin ilaa 30 nin ayaa la tiriyay tiritaas ka badanna waxa la warinayaa inay dhinteen oo ayaga kooxdu ay qaadatay dhaawacyo badanna waa jira ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayagana dhimasho soo gaartay laakiin tirada intaas ma ahan dhowr nin ka dhimatay Allah u naxariisto deegaankii laakiin joogaan waa shahiideen nimankaas deegaanada kale
iyo qabaa'ilka kale iyo ciidamada kale ee dowladana waxaan rajaynaynaa ayagana saas oo kale go-aan u gaari doonaan oo ay si midnimo la u dagaalami doonaan kooxdana laga adkaan doono insha allah duruufaha badan ee dalka Soomaaliya ka jira gaar ahaan furimaha dagaalka waxaa qayb ka ah ciidamada kala duwan ee meel la isugu keenayo aan isku go-aanka ahayn oo dagaalka markuu cabaar socdo group ka mid ah goobtii ay difaac uga qornaayeen ka baxeen kuwa kalena la jibinay sida saa ka dhacdo ciidamo qaar ay carareen laakiin ilaahay markii deegaanka dad yaqaan ay ahaayeen ciidamada macawisleyda ah iyo kuwan kalentooda sidan ka tirsan inta meeshaasi joogtay go-aanka ay qaateen waa ku adkaystay meeshoodana waa difaacdeen kooxdina waa iska caabiyeen marka ugu badneed oo guul laga gaaray ama markii ugu badneed oo kooxdu ay horumar sameysay waxay ahayd markii qayb ka mid ah magaalada looga bax markaasina waxay ahayd markii ciidamada group ka mid ah ay baxeen oo groupkan hadda meesha ku dhiman doono oo deegaanka difaacan doono ay meesha ku soo hareen oo ayagiina yiraahdeen aan bixin aan dagaalan ciidamada kala duwan oo kala taliska ah oo kala tababarka ahayn oo kala guutooyinka ah oo kala ururada ah oo meelaha la isugu keenayo number 1 waa dhibaatada dalkeena ogtiin ciidamadeena waxa tababara dalal kala duwan oo isdiidan sida hadda wargaadho kale waxa ku sugnaa ciidan darab la yiraahdo oo Mareykanka tababaray iyo ciidan gorgor la yiraahdo oo Turkiga tababartay waa laba dawladood oo siyaasad ahaan iyo military ahaan soo waafaqay waxyaabaha keenaya marka ciidamadu inay mararka qaar guul dareystaan waxa kamid ah ciidamada kala duwan oo meel la isugu geeyo rajaynayna in wax laga baran doono kooxda jabkiisa ka gaarayna dhibaato culus ahayd 10 loo dhigay markasta oo meel laga soo baxo ama email qabsato waa la hadlayaa waa la sheegay laakiin waa markii sidan oo kale jirba inta loo aasto deegaankeedu dadka ay difaacdaan oo ciidankuna ay difaacaan ayagana in loo mahad celiyo waa aad ma santiin aragtida qaybta sayfaalada noo reeb muuqaalkana soo shirgaray inta dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah u boogadhayo aad ma santiin ma sha Allah maanta waxaan soo booqday beerta Dar es Salaam waa meel dalxiiska ku fiican cadceedii baan halka ku haynaa biyi bay leedahay cagaarkii xayawaanaadkii baa halka ku nool fardale maxaa ku yiraahdaayay kuwa wax cuna hilibka cuna leh xataa aan cagaar ka lahayn maxaa ku yiraahdaa libaax leh yaxaas leh dhurwaale waxyaabo badan baa halka yaala marka waa beer runtii anu 7 dal baan dalxiis ku tagay waa la socotaa in alla waxsiin ahay maalto waa tagay Dubai waa tagay Dooxa waa tagay Nairobi Istanbul halka meel loo dhigo wallahi ma arkin ku soo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 kamid ah yihiin takhasusi oo aqoon khibrad iyo takhasus u leh daweynta iyo qalimada casriga computerka ur ku jirta CT scan iyo MRI waxa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka kaliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha laguna furo xididada xirma isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese